kulanti wacan daa wadaalada ilaa ahaantiinba halkan waa daa u smeeday waxaan idinla wadaagi doonaa wararkii weliba xogihii ugu dambeeyey ee magaalada beledweyne ee gobolka hiiraan shaqaaqa saaka ka dhacday magaaladaasi madaafiic lagu garaacay garoonka diyaaradaha ee magaalada beledweyne iyo madaxweynaha maamulka hirshabelle oo goorna uu maanta ka degay garoonka diyaaradaha ee magaalada beledweyne markii ugu horreysay ayaan u noqonaysaa wararkii ugu dambeeyey ee socdaalkan iyo weliba xaaladaha magaalada beledweyne ayaan daa wadayaal eegi doonaa ee soo dhowaada aan ku bilownay magaalada beledweyne xarunta gobolka hiiraan saacadii lasoo dhaafay waxaa ka jiray shaqaaqo kacsanaana xilli halkaas ay ku wada sugnaayeen ciidamo ka tirsan dowladda federaalk soomaaliya iyo maleeshiyaad hubeysan oo diidan maamulka hirshabelle hogaamiye cali guudlaawe waxaana ciidamo ka tirsan gorgor iyo haramcad oo ka amar qaata villa soomaaliya mar sii horeysana la geeyey magaaladaasi saacadii lasoo dhaafay halkaas ay ka sameeyeen wax u eg bandow iyagoona isku ballaariyay xaafada ay ka kooban tahay magaalada beledweyne gobolka hiiraan kadibna waxaa dhacday saake rasaas kooban ee dhex martay ciidamada dowladda federaalk soomaaliya ku sugan beledweyne iyo sidoo kale maleeshiyaadka jabhadda ee hogaamiyaan koloneel xuud oo hadda ku sugan magaalada muqdisho iyo weliba ninka lagu magacaabo nuur dheere dhinaca kale magaalada beledweyne gobolka hiiraan waxaa saaka ka dhacay baraanbax kooban oo ay dhigayeen dadka reer beledweyne kaas oo ay kaga biidan yihiin socdaalka madaxweynaha hirshabelle uu ku tegayo magaalada beledweyne iyadoo ay sidaasi xaaladda u cakiran tahay ayaa haddana daqiiqadihii lasoo dhaafay waxaa garoonka diyaaradaha ee magaalada beledweyne ugaas khaliif ka degtay diyaarad siday madaxweynaha hirshabelle cali guudlaawe oo ka amabaxday magaalada beledweyne ee gobolka hiiraan socdaalka cali guudlaawe waa markii ugu horreysay uu tegayo magaaladaasi waxaas uu ku soo aaday xilli xaalad adag ay ka jirto beledweyne xubno ka mid ah madaxweyne ku-xigeenkiisa iyo weliba xubno kale oo hirshabelle ka tirsan hiiraanse kasoo jeeda ayaa garoonka diyaaradaha ee magaalada beledweyne kusoo dhaweeyey sidoo kale saraakiil ciidan ayaa ka mid ah soo dhaweynta wafdiga madaxweynaha uu ku tegay magaalada beledweyne arrintan socdaalkiisa waxaa loo badinayaa in ay u fudeysay villa soomaaliya oo iyadu muddooyinkii ugu dambeeyey dhanka kale la sheegayay inay isku hayaan arrimo siyaasadeed ciidamada hadda ku sugan magaalada beledweyne gobolka hiiraan ee gorgor iyo haramcad waa kuwo ka amarqaata villa soomaaliya mana ahan ciidan hoostaga wasaaradaha gaashaandhiga iyo amniga ee ka amarqaata ra-iisul wasaaraha soomaaliya xukuumaddana horey way u diiday ciidankaas in la geeyo beledweyne dhinaca kalena ciidamadan ayaa waxa iyagu yihiin kuwo hadda si toosa u fulinaya amarka taliyaha ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed odawaa yuusuf raagi waxaana ay u muuqataa in villa soomaaliya ciidankaas ujeedka u geysa halkaas ay tahay in ay cali guudlaawe ka dhameysato arrinta kursiga ay ka dooneyso ee yaal magaalada beledweyne ee kursiga fahad yaasiin arrinta siyaasad ahaan way isku hayaan villa soomaaliya iyo cali guudlaawe muddooyinkii ugu dambeeyey magaalada jawhar ee gobolka shabeellaha dhexe ahna caasimada maamulka hirshabelle waxaa ku sugnaa xubno ka tirsan nisa kuwaas oo iyagu doonayay in ay kuraas usoo dhiciyaan villa soomaaliya waxaana ugu weyn kursiga ay u doonayaan kursiga fahad yaasiin xaaji daahir oo yaal magaalada beledweyne hayeeshee cali guudlaawe oo iska diiday dalabka villa soomaaliya iyo nisa taana waxa ay keentay in ay ku kala tagaan siyaasad ahaan hayeeshee haddana villa soomaaliya waxay ku caawineysaa cali guudlaawe inuu tago magaalada beledweyne gobolka hiiraan tagitaankiisa dhanka kale waxaa jiray saaka madaafiic lagu garaacay magaalada beledweyne garoonka diyaaraduhu ay kasoo degaan ka hor inta uusan cali guudlaawe soo degin walow aanu jirin wax khasaaraha oo lasoo wariyey sidoo kale kacdoon ayay dhigayeen dadka reer beledweyne madaxweynaha hirshabellena markii ugu horreysay maanta wuxuu ku sugan yahay beledweyne wixii dheeraad ee kusoo kordha xaaladda beledweyne iyo socdaalkan madaxweynaha hirshabelle uu ku tegayna waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkeena.